هل كني وورقبة تي في قد بدأت كدا وان تان ورك يجنا وح جنرال أدوا يوسف راجي تليها عيدا كحوق ذلك وح النفتي سقط ترقى لي قرنك وح او كل النفتي نفتي رئيس أوبد بعد عيد ما كتر كو من اللي تريج جنرالك جنرال ك أيانا وح أبو قن يدق أن يدق موجين مهمة أدوان أي كده عند قال الشباب يصيده كله

siyaasiyiinta iyo saraakiisha ayaana si weyn ula yaabay tallaabada genaraal odawaa yuusuf raage waxayna ku tilmaameen naftihure qarankiisa inuu u shaqeeyo si weyn diyaaru a islamarkaana u baahan cid garab istaagta beelaha dega gobollada hiiraan iyo shabeelaha hoose waxay sheegeen in dhallinyaro aad u tiro badan laga afduubtay waxaana beelahan ay si toosa ugu eedeeyeen dagaalyahanada al-shabaab in dhallinyaradan iyagu ay afduubteen ayna doonayaan inay ka dhigtaan ciidan udagaalama al-shabaab ayaa tan iyo markii ay soo baxeen macawisleydu waxay qaadeen tillaabooyin macawisleyda ay uga horgeynayaan macawisleyd kale xogihii ugu dambeeyey da'da dhallinyarada la afduubtay iyo qorshayaasha la sheegay in al-shabaabku ay ka damacsan yihiin ayaan idiin soo gudbin doonaa beesha muduloodna waxay digniin adag ka soo saartay ammaanka magaalada caasimadaahi muqdisho odayaasha beesha mudullood ayaana waxay ka digeen in madaxweyne xasan sheekh maxamuud ammaanka muqdisho uu u gacangeliyey beesha habargedir isla markaana ammaanku u muuqdo inuu faraha ka sii baxayo odayaasha beeshan ayaana sheegay in loo baahan yahay meelaha ammaanka qaabilsan in mudulloodku ay qayb ka helaan qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka yage aan ku bilaabo genaraal odowaa yuusuf raage taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa waxa uu qaaday tallaabo nafti hornimo a isla markaana waxa uu khatar naftiisa u geliyey si uugu adeego qaranka waxa uu sidoo kale khatar u geliyey naftiisa si uu u badbaadiyo ciidamo ka tirsan kuwa milatariga soomaaliya oo ku go-doonsanaad deegaan ka tirsan gobolka shabeellaha dhexe taliyaha ciidanka xooga dalka genaraal odowaa yuusuf raage waxa uu ka bedelan yahay taliyyaashii hore ee soo maray ciidamada militariga soomaaliya waxa uuna isagu muddo ku sugan yahay hawdka iyo sidoo kale duurka isaga oo booqanaya goobaha kala duwan ee ciidamada dowladda federaalk soomaaliya ay howlgallada ka wadaan marka la fiiriyo xubnihii ka horreeyey jenaraal odawaa yuusuf raage ee sida tooska ah milatariga soomaaliya taliyaasha uga soo noqday waxay intooda badan ku koobnaayeen magaalada caasimadda ah ee muqdisho haddii ay noqoto booqasho iyo kabixid caasimaddana waxay booqan jireen meelaha ugu waaweyn ee saldhigyada milateriga iyo xeryaha milaterigu ay ku leeyihiin gobolada dalka balse genaraal odawa yuusuf raage wiilkan dhallinyarada ah waxauu isagu ku labisan yahay tuutaha milatariga waxaana lagu arkayaa fagaarayaasha kala duwan ee dagaalka jiidaha hore iyo goob walba oo ay isku fara saaraan ciidamada dowladda iyo dagaalyahanada al-shabaab genaraal odowa ayaa u muuqda hadda indhexda uu u xirtay sidii uu uga soo dhex muuqan lahaa dagaalka ka dhanka al-shabaab isla markaana uu niyadda ugu dhisi lahaa ciidamada milatariga soomaaliya ee dagaalka qeybta ugu weyn wada genaraalku waxa uu qaaday labo tilaabo oo naftiisa uu ugu huray qaranka islamarkaana uu ku badbaadiyey ciidamada milateriga somaaliya tilaabada koobaad waxay ahayd inuu si toosa u booqday deegaano iyo degmooyin ay ka socdaan dagaallo qaraar oo ay ku dagaalamayaan ciidamada dowladda federaalk soomaaliya iyo dagaalyahanada al-shabaab tilaabada kale qaaday waxay ahayd in si toosa usoo badbaadiyey ciidamo ka tirsan kuwa milatariga soomaaliya oo qaybtood meele aan aagagaas ka fogeen ay ku godoonsanaayeen goobaha iyo deegaanada uo booqday genaraal odawaad yuusuf raage waxaa ku dhiiran waaye inay boqdaan siyaasiyiinta iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada waxaa halkaas ku sugnaa ciidamo ka tirsan kuwa milatariga oo ay hogaaminayaan taliya unugyo iyo sidoo kale xubno kale oo ah dadka deegaanka uo garab siinaya ciidamada milatariga saraakiil kala duwan iyo siyaasiyiinta hogaamiyo dowlad goboleedka hirshabeele iyo gobolka shabeellaha dhexe labaduba wa waxay ku guuldaraysteen inay deegaanadaas booqdaan maadaama ay u arkaan inay yihiin deegaano al-shabaabku ay dagaalo qaraar ku geli karaan sidoo kalena weeraraha liisgeliya noloshooda ay ku qaadi karaan balse generaal odowa yuusuf raagge waxau isagoo booqday furimahaasi isagoo si toosa u soo dhiirigeliyey ciidamada dowladda federaalk soomaaliya iyo dadka deegaanka ee agagaas ku sugan sidoo kale jenaraalku isagoo agagaas ku sugan waxaa loo sheegay inay jiraan ciidamo ka tirsan kuwa milatariga iyo dadka deegaanka oo ku goodoonsan tuulooyin ay gaari waayeen ciidamada dowlada federaalk soomaaliya iyadoo loo sheegay in al-shabaabku ay miinooyin iyo sidoo kale jidgooyooyin tirabeel ahdhigeen inta udhaxaysa labada ciidan ciidamadan ku sugan agagaas ayaa loo sheegay tiradoodu inay yar tahay lagana yaabo mararka qaar al-shabaabku ininta weerar ku qaadaan jidgooyooyinudhigaan ciidamada sida tooskaadoonay inagu gurmaaan jen waxauu kaxaysay ciidama tiro badan isagoo si toosa isugu furay wadada xihiirisa ciidamada milateriga soomaaliya ee godoonka ku jiray iyo kuwa ku sugan deegaano kale oo gobolka shabeellaha dhexa jenaraalka ayaana si weyn kaga bedelan kuwii horey usoo hogaamiyey ciidamada militariga somaaliya beelaha dega gobollada hiiraan iyo shabeellooyinkana waxay sheegayaan in degaalyahanada al-shabaab ay si toosa u afduubanayaan caruurtooda iyo dhalinyaradii ku sugnaa deegaanadaas waxaa sidoo kale la soo wariyey markan in sidoo kale ay kaxaysanayaan degaalyahanada al-shabaab dadka waaweyn ee aabbayaasha al-shabaab ayaa odayaashu waxay sheegeen qorshaha ay ku afduubanayaan dadka inay ugu tala galeen inay ka horgeeyaan ciidamada milatariga iyo kuwa macawisleyda oo dagaal toosa iyagao kula jira tan iyo markii al-shabaab ay ka hortageen ciidamada macawisleyda ah oo ka dagaalamaya deegaano no iyo sidoo kale gobollo kala duwanoo dalkaah waxay bilaabeen iyaguna inay caruursadaan ciidamo u babacdhiga macawisleyda oo dhankooda garab istaaga kuwa milatariga iyo sidoo kale maleeshiyaadka iyo jabhdaha agaalyahnada a-abab waaana ay hada bilaabeen inay si toosa so xoog ugu kaxaysaan dhallinyarada a u arkaan hubka i riuwa hubka aan aadi karin waxaa la geenaya meelo lagu baro tobabarada sidokaa si tooa looga dhiso caiidada a-habaab ee ku aadan dagaalka iyo waxayugu yeeeen jihaadka agayahnada a-abab iyagunaay doonaainay aadaan tilaabooyin ay kaga jawaabayaan tillaabooyin ay si toosa uga hortegayaan tillaabooyinka ciidamada militariga ee dowladda federaalk soomaaliya ay qaadayaan iyo dagaalada ay dhankooda ja ku wajahayaan odayaasha dhaqanka beesha mudulanda waxay si toosa uga dayriyeen ammaanka magaalada caasimada ah ee muqdisho odayaashan waxay sheegeen xaaladoodu inay kasii darayso islamarkaana ay isku aamini layihiin magaaladii caasimadda ahayd ee muqdisho iyagoo sidoo kale hoosta ka xariiqay in ay jiraan dhinacyo kala duwan oo si toosa u garab istaagaya dhankaas iyo sidoo kale aamniga iyo siyaasiyiinta odayaashu waxay sheegeen siyaasiyiintu inay leeyihiin ciidamo mushaar qaata iyo sidoo kale baabuuraysa xabadu kariin isla markaana ciidamadu ay tirobeel ku yihiin dhankooda odayaashan waxay sheegeen inaysa guryahooda ka soo bixien madaxweyne xasan sheekh maxamuudna uu si toosa isaguo villa soomaaliya ugu jiro hoostana ka xirtay iyagoo si toosa uga digay in beesha habargidiro keliya loo dhiibay guud ahaanba أما أنك مجالد عاصمة ده مقدشة مركلة فيريو تلسك بوليس كقريب جودة الجبر كبنادر جودم يكو حجين كأمر جي سياسة ده ما ملكا يسيد وكل النعيم أنت بدن أمريكا جد موين كجبر كبنادر وضياش مدلود يان المهم اللي تعيش راكيش مدلود إن لجوس وضرح منها سوق يا أما كعاصمة ده وركا ورقبة تي فينا وانت أنت بدكلي